inaan taageero muxuu ahaay cilaaqaadkii dowliga ahaa ee dowladda ay u jirtay dowladda Kenya si rasmi ah cilaaqaadka loogu jiray inaan soo dhaweeyo waayo waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed kana mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saldhig u ah dowladnimada dalka waxaan rabaa marka inaan raayigeyga ku cabiro go'aanka ay qaadatay xukuumadda ee ah go'aankii aan qaadan lahaa anoo dalka madaxweyne ka waxaa hubaal ah ama la wada ogsoon yahay in dowladda Kenya ay faragelin ku hayso dalkeenna tii ugu dambeysay ay tahay in governor jooga waqooyi inay ugu yeertay ay heshiis la saxiixatay in hore ay gobollo ka mid ah muxuu ahaay dalka Soomaaliya ay Kenya ay rabtay inay reserve area ka dhigato sida gobolka Jubbada Hoose oo kale ciidankeeda si sharci darro ah ay ku joogaan waxaa soo dhan waxay ay tusaale cad u tahay go'aan qaadasho la'aanta madaxda maamul goboleedyada qaarkood ee hadba ay dhinac u cararayaan oo ay cadaadis ku saartay dalka inay go'aanka dalka ay qayb ka noqon waayaan waxaa kale oo ugu muhiimsan wax ka weynay ay hore u sameysay oo badii iyo dhulkii Soomaaliya ayay nagu qabsatay sharci darro ayay waxay ku burburisay hanti Soomaaliyeed ateenooyinkii Hormuud iyo muxuu ahaay iyo muxuu ahaay saadaash hawada waxaa kale oo muhiimsan xerooyinkii ciidankayna ay lahaayeen xerooyinkii ku yeelay Jubbada Hoose sida Kudhaa iyo Raas Kambooni xeradii ciidamada muxuu ahaay ciidanka badda ay lahaayeen oo ay garaacday si ula kaca ay u burburisay oo aan ognahay dhibaato badan ayay ku haysaa dalkeenna sidaa awgeed in cilaaqaadka loo gooyaa waa waxa ay ku sacan tahay dowladdeenna waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go'aankaas geesinimada leh wadaninimada leh ee uu qaata waxaan rabaa inaan la hadlo muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba waxaad ogtihiin qodob dastuuri ah oo ka hadlaya waajibaadka muxuu ahaay muwaadinka Soomaaliyeed ka hadlaya muwaadinka Soomaaliyeed qodobka 42 farqadiisa labaad ha la fiiriyo xarafkiisa A B C D ha la fiiriyo dhammaan waxay ka hadlayeen muwaadinka Soomaaliyeed waajibku waa inuu yahay muwaadin uu danqanaya dalkiisa waa inuu yahay muwaadin ka shaqeynaya horumarka dalkiisa waa inuu yahay muwaadin ka difaacaya dalkiisa cadowga waa inuu yahay ay ku tusaysaa bal akhri qofka muwaadinka Soomaaliyeedu ee kadib meel fadhiiso daqiiqad yar fikir waajibaadka dalkaaga iskugu leeyahay iyo wuxuu dastuurkiisa ku furayo oo dhaba oo aanan ahayn annaga kaliyan oo muwaadin kasta oo dal leh ayaa waajibkaas uu faraya macaallaahay annaga oo ah dad islaam ah waddankeena waddan muqaddas ah oo dad islaam ay ku nool yihiin oo in faragelinta iyo muxuu ahaay faafinta waxyaabaha faaxiska oo foosh xun in laga ilaaliyo ay u baahan tahay inaan nala dulleysin ilaan diinteenna ma ogol in nala dulleystay ay ku fiican tahay muxuu ahaay ayaa waajibkaas si gaar ah u noo saaran yahay waxaan rabaa erataas iyada in la soo dhaweeyo musharaxiinta beryahan dambe u qaylinay muxuu ahaay cilaaqaadka xumaada oo ku eedeynay dowladda dhahaya campaign laga dhigtay dhahay war walaalayaalo aan kala saarno waxyaabaha madaxweyne Farmaajo idinkii idin ka dhaxeeyay iyo waxyaabaha waajibka dalka uu nagu leeyahay waajibka dalka uu nagu leeyahay waa mid annaga iyo madaxweyne Farmaajo iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanadiisa iyo musharaxiintiin dalka inaa xukuma rabo wax naga wada dhaxeeyo waa intaa inaan fahanna la rabaa ma Kenya ayaan shaki gelin karnaa in dalkeenna muxuu ahaay faragelin ay ku hayso inay baddeena nagu qabsadeen madaxweyne Sheekh Shariifa kasoo qayliyay xilligiis madaxweynaha ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Aaba badda dacwo geeyey badda geeyey
إن محوهاي نبكى أي نجواهاي سكينة بربرك كذب محوهاي موحن ما أنت أن صعبك الدبولي كرنا مية مية مك الدبولي كرنا كينيا علاقات كذي وان جرني دول دينا يا سي أوفيشال وقول واقضي أنا جنوا تاجرينا قف كستو موادنا وصومالية نوالق ربا إنه تاجروا وحكله مهم ده له إذا ماذا غلب كسيده إذا ماذا غلب كسيده ذلك أردن أي عيدا ويه سداد يتوانك الجول يا ذلك أي عيدا ويه وحنارك يدك سوء علنا إذا ماذا جده لك سوء علي وحقي اللي جينا مركي جده لك سوء علي عيد كان تريد أن لا مالهم البجوت اللي سوته بروه وأنهم عددني أبودني عالم كان كلهن هنا سوء عشان أنهم محمر كليه جوجي مي وين الرأس كمبوني يرالهاس عصير إلا بري أي جوجان ميلول بأي جوجان نك موادن كا إيمان تأمسن إن عيد ما ذا جري جوج اللي سوء عليه سيد دل مشرحنا سيد دل كوكو حكومة ياسف بري اللي وحى أتكو هذا يسوى ريكوردين عيد ما ذا بري تمر كي كلها أنا عيد ما ذا تذكر هرجل مر كي كلها أنا عيد ما ذا أنا قلق هذا ما بأبهنني أذن أنا أودن كم الحوين كتاه سيديري دونتا ولا ليالو وحياوها غار أو ريكوردين كجلايو هلا قفير سو أدي هذا يحنو جني سامر كان أركو موادن سوماليات أو لها عيد ما ذك جوج حدودها جوج هل سوء لي حمر هل سوء لي دعم عن هذا هل سوء لي وحوى حمر هل سوء لي مركا تاز وحفي عن ماها وإحنا أنفع عي ماها النجا سومالي بعن هاي قبعا لين هاي وحن لين هاي لين محو هاي دلنا لين هاي وحاهو بالله قف كستاء وصوماليا ودن كين مركي كيلومتر كيس اللقاء أو ولبر البيرات كيس اللقاء قف كستاء موادن اللح بقل أو تلابو سكويرة أيا محو هاي إن أفرجيس نقوله فتا أيا البيرات ونقوم كرتاء سكون ولان كرا واللح بقل أو تلابو قف كستاء موادن الصومال هذا يبقى بدنين سيدان أنا أقول حسابتم مركا قف كموادن كه الصوماليات كلنا الودن كله هكوسان نقدر نكيسة نكاسة حق ولايه حتى عبضه هكلنا لاضو دلا وحنا أنا أركي لهاي كينيا وحين جاها يساعدت فربنا وردت كيني قحطي جاها نولسوع لي أنا جا أوبان حل جان تنا هنا دت كيني نولسوع ليو إن دت كيني دبو دجاميز لوجو سمايو أنا جا أوبان مرة منه إن دت كيني شاموري أي كقطان إيجو جانب قحطي وحويه وصو أرجني أنا جا هرو صو أرجني حل جي ودن كقول لك بنا سكاش ميدي أيان كعرني وأن أن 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 قحطي نقول وحوي قحطيها أنا جا موادن كصوماليات دل كيسا كسور نغضو همال قشتو قريد الير ها كرستو كي قحوتي محوو هاي قعانتا هورسان هاي دل بيرادا لسينا هاي مادو ودن اسكو تشتي انغن انتا غوفك ديدن موادن ما انتا غوفك ديدن موادن ما يانا ودن كاللوغاها اللو غبانين دلالك عداودة اي نغلال دحيسة يانا لوغاها اللو غبان waxaan hadalkay ku soo koobayaa aad iyo aad aan u hambalyeynaya dawladda federaalka xariirka ee maxaa ilaaqaadka ay u jirtay Kenya waxaan rajaynaya oo aan rabaa baaq inaan u diro AU African Union walaalyaalo madaxda Afrika meel kasta oo ay joogan waa salaamaya salaam badigeed laba dal oo ilaaqaadkooda u xumaaday ciidankooda UN uu soo noqon karo كوفي عزنا اسمه نقول كرو نحوه هاي أمنني إيه مسوقايو سدا أول إذا ماذا كينيا تركستو أي هين ودن كاين أمسهم كجوجو مشاركة هذا نج جوجي نج صارتا مشاركة إذا كهذي أنفعه ماشي أي دجناين إذا ما عندك سنينا أنا قاعد دجناين إذا ذلك أنا دجناي وسارت قاشان نجمع أمرينا أنقول حساب تمينا عيد ملاس كينيا حد كولا هلقي ما أنت وحي كب الله عيد كينيا أو سي أركا وحا صورت قلا إن أو دقال كل حق بصدا ودك هينو قديس وايو واكل وعلاقات كينو وح ماذا واكل قورني وسيد نباه أيان علاقات كين سير رسمي أيا لوير سير رسمي أيا علاقات كينو وح ماذا ما أنت علاقات كاس أنك وضح ظلنا
oo qaldaadkii aan kalnay aan miis kurkiis ugu wada xisaabtana ama dagaal ay noogu dhamaato waan arkayna laakiin ciidamada sida sharciga ku jooga oo Amisom oo kiin ka soo jeeda hanagala saaro warkaas waxaan filayaa in la cad yahay oo beesha caalamka iyo muxuu ahaa dawladaha bixiya fanka oo UN African Union bixiya iyo dawladda muxuu ahaa dawladaha Afrika ee aan golahooda ka midka nahay muxuu ahaa ciidamada African Union Amisom liirada ay wadankooda ka joogaan hanoo garaabana labada dal cilaaqadkoodii ah xumaaday ciidamada Kenya hadii ay iiga ay diidan waa qabsana anaga qabsana aan anaga ay nala taqa naga la rabaa sidaan uu dhaqmayn laakiin si sharci ah ay ku joogaan si sharci ah ugu baxa wadankooda cilaaqadkiin ya xumaaday ku dhaha idin aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan filaa in qof kasta oo Soomaaliyeed uu faraxsan yahay maanta ma waayo waxa aan ku faraxsanahay waxa weey oo aan runtii la farxay waxa weey meesha aan taagneen iyo dadka muxuu ahaa iyo sida wadankayna loo duleysan jiray iyo geesinimada maanta dowladayna ay ku dhaqaaqday taas waa waxa farxadda iga keenay oo aan muxuu ahaa saxaafadda in uu la hadlo ay midkiin aad baan ugu faraxsanahay in muxuu ahaa Kenya laga saara waana ugu mahadcelinayaa cid kasta iyo cid kasta oo qalinka u qaadatay oo maskaxdooda ay kasoo maaxatay oo ugu horeeyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka madaxda sare ee dalka iyo guud ahaan siyaasiinta aadka u soo dhaweeyay sida aniga oo kale oo aadka u soo dhaweeyay intaba waxaan leeyahay walaalyaal waad ku mahadsantihiin aan isgarab taagna waddankeena axyaa wadani walaalaha sharafta badan maanta waxaan arkay dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo xeyn yar ah oo ay saxaafadda ka badan tahay oo inta soo banaan baxay maxaa isku soo aadiyay raali garaynin Kenya mudaharaadkaada xataa hadda ujeeddo kale leeyahay walaal maalin kale ku aadiso maanta oo Kenya aan ka saarnay dalkeen oo aan leenahay naga bax cilaaqaadka aan gooyni inaad mudaharaad ku soo aadisa nin la soo adeegsadeed u ekaanaysa fadlan muwaadiniinta Soomaaliyeed waxyaabaha ay sameynayaan iyo talaabooyinka ay qaadayaan waa inay ka fiirsadaan warbixiisiga soo aadisa saakuun isiga soo aadiso xaq baad u leedahay inaad mudaharaado laakiin ha ku soo aadinin maanta oo dalkeena aan wada hiilinin oo xaddeena ay wada kacsan tahay oo Kenya aan rabno inaan fog of aan dhahno ha ku soo aadinin mudaharaad ha ku soo aadinin mudaharaad aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan leeyahay dalkeena Allah noo xasiliyo walaalnimada na deeqdo dad walaalo ahaan nahay waxa Kenya wadankeena way ka baxay Kenya wadankeena way ka baxay cilaaqaadkeena wuu xumaaday diblomaasiintooda iska baxaan ciidankeeda ha baxo annaga iyo Kenya miiska korkiisa ku xisaabtamayna otherwise wax dagaal baan ku xisaabtamayna waayo ciidankeeda dalkeena joogo waad ogtihiin gabadhii suxufiyadda ahayd ee Kenyatiga ahayd hadalka ay ku hadashay waa dhageysanayseen ma gabadhaas aad ka aqal yartihiin idinka waxay tiri Kenya daandaansi ayay ku haysaa Soomaali shaki ma ku jiro qofka raba dalkan in madaxweyne ka noqdo ee aan aaminsanayn Kenya inay daandaansi nagu hayso anigu ma garanayo meesha u socdo iyo cidda saxa ku mid doona.